subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Gabadhii Maria Barqoftan waxa la yiraahdaa Sasha, waa xaaskayga cusub, hooyada ayayna noqonaysaa. Markaas igu bidnaaya Mario, mandacadii ma qasana jirtaa, maxaa baa la nooshaynaa? Naag weyna tahay, maaniga booskaygu carrinaysaa. Maalintii dambe waxaa soo kaca alaabahayga dhan oo dhul ku daadsan. Sidoo kale ishaad hoos gashaygii, maxaa kale waxyaalo badan oo dhul ku daadsan kabahayga xataa. Yab, markaas waxaa isiri qoftaan wixii damacsan tahay waa garan la aabeya ku dac. Aabo qoftaan guriga ma ka saaray mise anaa ka baxay? Maalintii labaad aniga waxaa go'aansaday guri inaan raadsado, waana soo helay. Haddaba subaxaas aabeya la quraacana aabeyo murugsan, aaba maxaa dhacay? Qofti Sasha ahayd, gaarigaadii qaadatay, lacagteena dhanna way isticmaashay, kaarkayga bangiga xataa. Waxyaalo badan ee la baxda maxaa sameyna? Aaba ani waa ogaa qoftaas qof xun inay tahay. Booliiska ku dacweynayna haddana iska nas aaba, sokoraa leedahay idikare. Haddaba aniga muddo 2 saacadood aan sugayay in la isoo waco, micnaha nin waxaan ku dacweeyey oo private investigator ah oo wax walba baaraayo. Aabeya ka naxay sababtoo ah xanuun uu qabay, dhiikar iyo isheg waxyaalo kale, asagana qabro maxaa ka galo cabay, ilaan hadda shiid uu noqday. Marka ugu dambeen adii 5 saacadood kadib waxaa imaaday ninkii aan raadinayay, ninkii wax walba u sheegay. Waxaan ku yiri qoftaas weyna dhacday, xoolayna dhan way xaday. Oh, setay telefoon ay soo dhacay. Oh, waa soo socdaa, qoftina arrimaheedana waa baaray, waxyaalo badanaa ku wadaa. Oh, saaxiibo, waxaa kuu sheegay aabbey inuu aad u xanuunsaday, marka kuma imaan karo maanta. Saaxiibay, saas hadita anigana shaqo kala haystaa ee arrintan booliiska ku daacay ka dhammaynayaan, fahmaysaa? Okay, saasaa noo ballana. Markii dambe waxaa isoo baxay lawyerkayga, wuxuu igu yiri qofti Sasha ahayd waa hele, wixii joogtaa Rio de Janeiro, Brazil, aabahana wuu la socdaa, hantidiina dhanna way isticmaashay, waa raadin laheen, laakiin magaceeda waxba kuma iibsan, aabaha kaarkiisa isticmaalaysaa. Okay, aada u maadsanta. Anigana laptopkaygan galay, waxaan goostay ticket online-ka Rio de Janeiro aan rabaa inaan aado. Waa mahadsantahay saaxiib, kulanti dambe waxaysa. Waa Ilaahay maadii si nabadan ku imaaday Rio de Janeiro, meel hotela imaaday. Waxaa iri Sasha ayaa wax u wadaa, hotel numberkeeda isii. Okay Sasha miya, okay ken bala firi. Haa, gabadhaas waxay degantahay qolka 505. Arkaasaa ku qarqaraa caalbi. Waryaa waaye, mandhocayaasha tiin cune, soo gal. Kadib marka soo galay waxaaba arkaba gabadhaana cidiya iska jarjaraysa. Nayaataa adiga? Markii aragtay way naxday. Oo, iyo waran Mario, see tahay? Naya hantida aabeya xadda sooma, taleefonay rabtay inay ii wacdo. Markaasa xabadda ula soo bax. Naya xabaddan korkaadan ku dhammaynaa, fahmaysaa? Caana miiraa noqonaysaa, waxay timaad guduudan. Nayaheeda Mario, isdeji bal wax walba xalinaynaaye, maxaa kaa qaldan, ma waalatay? Aniga waa ogaa qof xun inaad tahay, hantida aabeyi inaad dhacdaa rabtaa, aad dhan waa ka warhaaya. Nayahe, maxaa u malaysa aniga aabaha oo waayeelka inaad jeclaanaya? Aabaha hadda way maqlaa, jecel dhan uma qabi. Hantidiinan inaa baabi'iyi waa ugu talagalabo, maxaa iga qaaday baastaradii xunta? Haddaa xabadan kugu baabi'inaa, socod gurigiina ku laabo. Ah, ruuxaan maxay ahayd? Timaha dhuxusha leh. Ilaan gabadhan waxaa ka duubanaya muuqaalo iyo codad, sidoo kale sirteeda dhan hadda waa haayaa. Waxay tiri aabaha lacagtiisa dhanaa u baahnaa, wax walbuu leeyahay, aniga saasa ahay. Gabadhii markii dambe cadeemo fara badan ka helay. Waxaan ku yiri waan kuu soo noqon doonaa doqonya xunta. Nayaahe, aniga awood fara badanaa leh, waxba igama qaadays. Anigana waa soo baxay police station-ka, imaaday muuqaalkii editor ku sameeyey aad gabadhan ka duubay codadkii si aan lii fahmin. Bis, ilaan ani waa laysaga kay dari karaa, gabadhaana 10 sano xariga lagu xukumay, aabaheena wuu xanuunsanaa, hoteelku deganaa, aan ka soo waday wax walbana u sheegay. Oo, gabadhan waa gabar xun. Markaasaa gabadhan kulahaa, halii badbaadiyo.
haddaba gabadhan la yiraahdo Sasha markii dambe xabsiga la geeyay abeyna wuxuu igu yiri aabo hal meela ku wada noolaanayna maya aabba hadda qof weyn baa noqday aniga gabadha xumeedna waa ka badbaaday hadda gooniya aa micnaha u guuraya ma fahmaysaa ee wax walboo dhacana iska ilow aniga gaariyan soo qaatay marka waxaan ku yiri xaaladaadana waa ka warhayn doonaa waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiinna holax somali t v haddaa ku cusubtaana subscribe dheh laygana saara mahadsani waxaan ku jiray dalxiis xeebaha sidoo kale waxay la socday saaxiibtay hooyadeed haddaba waxaan ku yiri waa maqribe cashada markii la gaaro ayaan soo baxayaa ninkaanaana soo hor istaagay indhaha waaweyn war maxaan kaa caawinaa wuxuu yiri inaa idin salaamo unbaa rabi okay cashadan isku soo diyaarina oon soo qubaysan okay diyaar waa soo dhaqso hodheelkanna wuxuu leeyahay laba qeybood oo laga soo galo anigana waxaan jeclahay dhinacan inaan soo maro ugu dambeyn ninkiyaaba ku arka wiishka oo na foodeynaya gudaha markaa soo galnay wuxuu igu yiri dooro nambarka u baahan tahay 13aad doortay asagana waxa ma dooran ninkan shaki uu igu dilay indhaha waaweyn ha ugu dambeyn korontadii aad tegi rabtay jiina uma baahneen waa fahmi waaye marka waxaa la soo gaaray nambarka u baahnaa 13 ninkaana oo igu soo dhowaana arkan caawa haduu ku qasho xaggee geli doonta anigoo ku haayo ayaa wiishki anigana ugu dambeyn waan ka soo dhexbaxay wiishkii waxaa u soo socday qolkayga waxaa dareemay qof isoo daba socda anigana yaab yaab waay taloo qofkan wuxuuba ahaaba ninkii indhaha waaweynaa wuu igu soo booday qoortuu iga war iga fuqmaan dhocyo waa haraantii waa ka orday qolkaa isku soo xiray haddaba ninkan wuxuu ahaa dembiilo weyn booliiska ku dacweeyey gabdho badan oo sidaan hodheelada uga soo raaci jiray asxaabee layga saara waan God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.